dhaforrada hadii ay xabadi kaaga dhici weydo hadii dhiga daata carrada u dhixgeli waayo dheecaanka ka yimid haduu uun ka dhibi waayo hadii laba dhagood iyo faraha la isdhixgelin waayo qaynuunka waan dhawrayna oo ma dhaafsanin dhaawaca ma layne haddaanaan waararka u dhiibin kolkii ay dhammaystaan haddaan jeelka dhigi waa dhulkan joogi mayside haddaadan dhoofi kari waayin dhillowyahan sidiisii haddaad geed ku dhegi weydo laamaha u dhaadheer haddii aad ku dhixi weydo kolkan soo dhowaanaba haddii dhagac la siin waayo been ku dhaadan mayne haddaan kaga dhabayn weyno allayleh aniguna dhinto waan dhaqaajiye shareecadu waxay dhowrtay ee nalaga dheereeyey idinkaa dhex joogsaday wixii layska dhaariyey dhoomuhu ku saarto ibliis yaa ku dhaansadoo dhagarqaba shabaaba wadaa dhiig islaan qubaye dhammow nebi muxamed yaa annaga diinta noo dhigay allahuma salli calaa muxamed dhamacdaad sideen iyo intaan dhuxula faagfaago caqiidada ku dheeshaya haddaan lagu dharbaaxayn dhiilada colaadeed intaan dhab u ogeysiiyo dhambaal iyo intii sida fariin laysu wada dhiibo dhayal maaha xaalku iyo intii laysdhex qaadsiiyo dharaar iyo haddaanaan habeen dhafar u taagnaan dharcad iyo haddaan meel walbaba ciidan dhigi weyno soomaalaa isdhigataye haddaan layska kiin dhicin nafta lama dhabcaale haddaan laysku keen dhowrin dhagarqaba shabaabow haddaan nagu dhex noolaato.